حلاوة الإيمان إيمان كمعان كيسا وحا دميي صدح خصلو نكا لغا حديثك وحا وشيغيا إيمانكو إنو ددن ليي ددن كاسينا إنو معاي حديثك لو بدن نوات المامسة مثلا حديثك العباس بن عبد المطلب يا مسلم ككوية له ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. النبي عليه الصلاة والسلام ذاق طعم الإيمان بود ددن كإيمانك وحاد دميي حديث كان إنه تشوقنا وحشيقيا ددن كاسين حلاوي الحلو وحمعان. إذا إيمانكو إلهي الرومين تيس يقين تاسي هدي قلبي قدكتو دادن باي أولادي قفك مسلم كا وح أدق ما آنو جرين دادن باي أولادي قفك مسلم كا وح كلو أدق ما آنو جرين سيدا عنادو عرب كاغا وقود دادن هدي معان تهي أي قلوب تددك مؤمنين تيردبتا ودادن تا عبادة دي إيمانك يا إلهي وينين تيسي عبادة ديسو سويت النبي عليه الصلاة والسلام كنت المامية إنه إيمانك ددن كيسي معان كيسي ددمية خصلات كاسي عدة لقاها له هداد مركا أدو ددن كاويدو نفتادتهم وحد وليو باهانتينا التربية دي بسغور نقطه وحدو باهانتينا نفتاد الدب aad uga jafjafto waxyaabaa u baahan in laga jafo qofku markuu xanuunsadee caadiga ah afkiisu wuu qadhaadhaadaa dabeetana waxaa siilayaan macaan haddii loo dhiibo ayaanu macaankiisa dhadhamin qof xanuunsanaya waxaa laga yaabaa dad sokor u dhiibto inaanay wax macaan la dhadhamin macnuhu maaha inaanay sokortu macaankii ka tegey وحويان آلة الذوق با خلخل كجرا قلب كاغي وحدة دمين جري عرب كاغي وحدة دمين جري أي حانونك كود عيد رادد وحي معان كهان معان ودا دمينيني هدي مركاي عبادته كل معانا ويدو إيمانك كل معانا وايو خلل كوحو كجرا حقي نما هينا إيمانك معانين النبي عليه الصلاة والسلام وكي حديثك الصحيحة كنت المامي الدون كينا كان وحليت علي سيان النساء وطيب وجعلت الصلاة صلاة أنا وحل غيا ليبون النبي عليه الصلاة والسلام الشيد مدى كدوكسته الشيد مدى كدوكسته أي صلاة أنا لغيا ليبون النبي عليه الصلاة والسلام ولذلك يا مثلا صلاة دوكاله مركد بقبصته نبي عليه الصلاة والسلام إذا حزبه أمره فزع إلى الصلاة أرن هدو ورور قال يا صلاة حقيده أيوة على رجلي أما رحنا بها يا بلال لي معناه وحويا عباداتك يا إيمانك يا إلهينا تكحد ناطا دتكاسي أهل التقوى ردم بي أولادي الأنس بالله وحدك ما مجره qofku inuu rabbigii weheshado wax u dhigmaa nolosha ma jirto qofku hadduu rabbigii weheshigiisa uu helo qalbigiisa xasila adduunkaan warwar ku haynin waxa dhacayaan dhib ku haynin arsaaqda intuu helaabo qanaaco ku qaba adduunyadaynu joogno dhami qiimo badan uma samaynayso waxase qiimo u samaynaya رب السماوات والأرض إنك حدناده سيدا أوجد ترى هالقصة هدان دين تلمامو حديث عن رجاني من أبو داود كيالي نبي عليه الصلاة والسلام يا صحابة سوي دقال تغين قال دقال لسكو صاحلة وصار نقدين إيقو صار صعدة أيان نقال هذا كم يدو ملا dadkii wax ka soo gaadheen kamida ayaa wuxuu ku nadray
anoo muslimiinta dhiig ka daadiya mooyaane inaanan hadhin laakiin de waa nin quro oo raadca ah uma bedrheeri karo markaa wuxuu eganayaa un cid dagan uun habeenkii muddaa la soo socday markii la seexanayay ayaa laba saxaabi la yidhi gaadh ka qabta idinku dabeetana dadkii uu iska seexday labadii ninee gaadhka hayay ayaa midi kii kale ku yidhi waan yara laamadoodayaaye ee kici haddaad wax dareento muddo markii la joogay bay dareemeen meeshu inay nabad iska tahay kii hore wuu seexday kii dambana salaad buu galay riwaayaadka axaadiista qaar ka midi waxay leeyihiin suuratulkahf buu akhrinayay salaadda isagoo ku jira ayaa ninkii gaalkee raacdada ahaa ee gaadada ahaa ee daba socdaa arkay ninkan taaganee salaadda ku jira iyo dadkii kaloo aan dhaqdhaqaaq ka jirin intuu meel ugu soo gabaday ayuu leebkiisii qaansadiiba u cabbaystoo gamuun buu ku dhuftay gamuun baa ku dhacay saxaabigii dabeetana wuxuu necbaystay inuu salaaddiisa gooyo dhadhan buu ku haystay ninkii gaalka ahaa haddana kii labaad buu ku kiciyey waa ku dhacay bay yidhaahdaan haddana waa ku kiciyey dhowr leeb markay ku dhacday ayay soo gaadhay xilligii rukuucda wuu rukuucay marka uu dhaqdhaqaaqii ninkii inuu rukuucay dareemay ayuu is yidhi de waa lagugu soo bixiyo gaalkii uu iska tegey dhiiggii ninkan ka dareerayey ayaa qulqulkii wuxuu u galay ninkii jiifay hoostiisa kii baa dhiigga arkay markaa wuu kacay isagoo leh subxaana allah war maxaad ii kicin weyday salaaddii markuu dhammaystay wuxuu yidhi waxaan ku jiray salaad baan tukanayo ilaahay baan la hadlayo waxaan necbaystay inaan munaajaadka rabbi kala gooyaa baan necbaystay yacnii ninkan nabarradu ku dhacayaan ee haddana dhiiggu dareerayo ee taagan mowqifkaasi xarajka ah wuxuu dareemayaa iimaanka dhadhankuu ku haystaa kale macaan nabarradan ku dhacaya walidaalika waa bacdu salaf waxaa la sheegaa adin baa la yidhi baa lagaa qalayaa markaasay yidhaahdeen bunji cab bunjigu waa bahladan la ysku suuxiyo yacni bunjigaa cab waad suuxaysaa waad maandoorsoomaysaa markaasa qalitaanka laguu bilaabaya wuxuu yidhi oo caqliga ma tegsiiyaa markaasaa la yidhi haa caqligu wuu tegayaa markaasuu yidhi war bunji cabbi maaye salaad baan geliya markaan salaada galo wixii idinka idiin muuqdo sameeya salaad buu xidhay bay yidhaahdaan intuu salaadda ku jiraa la qala yacni salaaddaa uu galay dhadhanka iyo macaanka uu ku haystay daraaddeed baa waxaanu dareemaynin birta lagu jarayo xataa culimmadan sayniskee dambe waxyaabay tilmaamaan ay yidhaahdaan maskaxdeennu waxay soo daysaa hormoonno tiro badan oo qaar ka midi ay qofka bini aadamkaa dejiyaan ama suuxiyaan siiba maalan markaad dagaalamayso dee qof istishaan nabarraa kugu dhacaya nabarradaa intaad dagaalka ku jirto oo dhan dareemi maysid hadhow marka laydinkala qabto aad fadhiisata unbaa meel walba ku damqanaysaa oo halkan naa walba kiiba igu dhuftay baad leedahay markaad dagaalamaysa maxaad ogaan weyday waxay dhahdaan hormoonnay maskaxdu soo daysaa marka ay qaab kaa galayso qofka dejiyo oo sakhraamiyo ilowsiiya nabarrada ku dhacaya waxay ugu badan yihiin bay dhahay maalan dumarku markay umulayaan umusha ilaahay baa ku dhaafiya oo lowla aanay hormoonnadaasi soo da-aynin haweenku inay umulaan way adkaan lahayd saa daraaddeed qofku cibaadada markuu dhadhankeeda helo sideeduu u degaa alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub baa ilaahay tilmaamaya war hooya ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayaa quluubta ku xasishaa marka waxaan leenahay sida uu nebi moxamed sheegay calayhi الsalaatu wasalaam iimaanku dhadhan buu leeyay daaqa طacma aliimaan kanna waxaa la yidhi halaaثun man kuna saddex ninka ku jira wuxuu helayaa xalaawat اliimaan xadiid kale dhadhan buu leeyay buu yidhi xadiidkanna wuxuu sheegay dhadhankaasi inuu macaan yahay
macaankaa waxaa helaya sifaadkaasi axaadiistu tilmaamayaan ee culimmadu inoo sharxi doonto ama xadiidkaasi kale ku yaalla man radiya billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya waxaasoo dhan cagsigeeda waxaa la tilmaamayaa iimaan la-aantu inay cidhiidhi leeday waman yacshu can dikri الraxmaani ilaahi subxaanaه wa tacaala waa ka tilmaamaya waman yucrid cidda ka jeesata ilaahay dikrigiisa wuxuu helayaa maxay maciishatan danka nolol cidhiidhiya cidhiidhigu waa wax qalbiga laga dareemo markaa marna qofku macaan buu dhadhaminayaa raaxatulbaal buu helayaa rida nafsi buu helayaa ilaahay u dhowaanshiisiiyuu helayaa marna sakht iyo warwar iyo walbahaar iyo mashaakil ku tiro bata iyo nolosho aan dhadhan u samaynaynin wax kastoo hantiyo maadiyo u haysto bini aadamku meeshuu raaxada ka dareemaa waxa gacanta ku jira maaha waa waxa qalbiga ku jira gacanta waxa ku jira kuwa ugu xoolaa badan leh marar badan bay ugu warwar badan yihiin dunida dadka istiila la sheega waa tabaqa alwusta iyo wixii ka sarreeya faqradu inta badan isma disho waxaan leenahay markaa iimaanku macaan buu leeyahay macaankaasi inay tafsiiliyaan culimmadaan u daynaya anigu waa u furfurayay une wasala allahuma calaa muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilahi rabbi